kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horeysay dowladdiisa ay qiratay in loo gafay dowladdii Madaxweyne Farmaajo oo ciidamadii tababarka uu ugu diray Farmaajo waddanka Eritrea aysan ka qaybgelin dagaalkii ka dhacay waddanka Ethiopia. Cabsi xoogan oo soo food saartay dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan kadib markii maamulka degmada Beledweyne uu ku dhawaaqay in la sumeeyay biyaha wabiga Shabeelle ee maro deegaanada gobolka Hiiraan, iyadoo dadweynaha ay ka baqayaan biyahaasi cabistooda maadaama biyaha wabiga Shabeelle midabkooda uu isbedelay ayna qurmeen. Haddaba maxaa ka jira in waddanka Itoobiya laga soo sumeeyay biyaha wabiga Shabeelle? Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maamulka Somaliland ee uu hoggaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi oo maanta ku dhawaaqay in deegaanada Somaliland laga mamnuucay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channel-kan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdulkariin Cali oo maanta shir jaraa'id Villa Soomaaliya uu qabtay warbaahinada ayaa ka warbixiyay safaradii uu dhowaan ku tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wadamada dariska la ah Soomaaliya sida Kenya, Jabuuti iyo Eritrea. Cabdulkariin ayaa sidoo kale ka hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Boosaaso. Shaqaaqadii dhowaan ka dhacday garoonka diyuuradaha magaalada Boosaaso ku dhaxmartay ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland, taasi oo sabab u ahayd safar halkaasi ay ku tagtay gudoomiye ku xugeenka koowaad ee golaha shacabka iyo qarixii maalin ka hor ka dhacay magaalada Jowhar, ayuu si gaara uga hadlay afhayeenka. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay inay aad uga xun yihiin wixii ka dhacay garoonka diyuuradaha magaalada Boosaaso, isla markaasina ay tahay wax laga xumaado in xilligan dhacdooyinkaasi oo kale ay ka dhacaan garoonka diyuuradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale afhayeenka oo wariyaasha su'aalo ay ku weydiinayeen dhacdadii ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa ku soo koobay in muhiim ay tahay madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland in wax laga weydiiyo dhacdadaasi. Dhinaca kale, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdulkariin Cali ayaa waxa uu cambaareeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maalin ka hor lagu weeraray hoteel ku yaalla magaalada Jowhar oo ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Afhayeenka ayaa u tacsiyadeeyey dadkii qaraxaasi ku geeriyooday, waxaana caafimaad uu u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay, isagoo sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay aad uga xun tahay weerarkaasi qaraxa ah oo ay geysteen kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka Villa Soomaaliya ayaa ka warbixiyey tababarka ciidamadii lagu qaaday waddanka Eritrea xilligii dowladdii Farmaajo. Waxa uu beeniyey ciidamadaasi in ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay waddanka Ethiopia dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, ayaa waxaa walaac xoogan laga muujinayey warar soo baxayay oo sheegayey in dhalinyaro fara badan oo dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo tababarka ciidan lagu qaaday dalka Eritrea ay ka qayb galeen dagaaladii ka dhacay Ethiopia. Hayeeshee, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markii ugu horreysay beenisay in dhalinyarada tababarka ciidan lagu qaaday dalka Eritrea ay ka qayb galeen dagaalka Ethiopia. Waalidiin badan ayaa ka walaacsanaa in carruurtooda tababarka ciidan lagu qaaday ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay Ethiopia, iyada oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay arrintaasi ku eedeenayeen kooxaha mucaaradka ku ahaa oo uu horkacayay madaxweynaha iminka lasoo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa arrintaasi ay u muuqataa inay beenowday maadaama Xasan Sheekh indhihiisa uu ku soo arkay uuna soo xog wareystay ciidamadii dhammaan oo nabad qabo kana qaybgelin wax dagaal ah tababarkoodina uu u socdo. Maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay isbeddel ku yimid
midibka biyaha wabiga shabeelle ee maro magaaladaasi kaasi oo ka yimaado dhinaca waddanka Itoobiya gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne mudane Cismaan Dhiciso Dhuubow oo wariyaasha kula hadlay qarka wabigaasi ayaa shaaca ka qaaday in biyaha wabiga shabeelle midabkooda ay isbedeleen isla markaasina ay qurmayaan biyaha Dhuubow ayaa sidoo kale xusay in biyaha uu keenay wabiga ay yihiin kuwa sumaysan wuxuuna tilmaamay in haatan ay wadaan baaritaan ku aadan falkaasi sidoo kale maamulayaasha ceelasha biyaha ayuu faray in ay tuubooyinka kala baxaan wabiga si looga fogaado waxyeelo ka dhalato biyahaasi sumaysan waxaa kale oo fariin uu u diray dadka shacabka ah oo ugu baaqay inaysan isticmaalin biyaha wabiga inta laga hubinayo amaba ay iska bedelayaan biyaha madow midabkooda ee wabiga uu keenay dadka reer Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle oo u badan Beereley iyo xoolo dhaqato ayaa ku tiirsan biyaha wabiga Shabeelle ee mara gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe iyagoona walaac iyo cabsiba ay soo food saartay kadib markii gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne uu ku dhawaaqay in la sumeeyay biyaha wabiga iyadoo biyaha wabigaasi uu soo maro waddanka Itoobiya welina lama ogo cidda ka dambeysay in biyaha wabigaasi la sumeeyo ugu dambeyntiina daawadayaal Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday maanta in gabi ahaanba deegaanadeeda ay ka mamnuucday laanta afka Soomaaliga ee BBC-da waxaana arrintaasi faahfaahiyay wasiirka warfaafinta oo wariyaasha kula hadlay magaalada Hargeysa Saleeban Yuusuf Cali Koore ayaa shaaca ka qaaday in wixii maanta ka dambeeyo deegaanada Soomaaliland laga joojiyay inay ka howlgasho warbaahinta BBC-da wasiirka ayaa ku eedeeyay idaacaddan in ay ku xadgudubtay qaranimada Soomaaliland diidayna inay ugu yeeraan dal madax bannaan sida uu hadalka u dhigay sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inay hoos u dhigtay sharaftii iyo karaamadii Soomaaliland sida uu ku dooday wasiir Koore oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Hargeysa waxa kale oo intaasi ku sii daray oo uu sheegay in ay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyay ummadda reer Soomaaliland iyo BBC-da ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay dhinaca maamulka sare ee BBC-da oo ku aadan go'aanka ka soo baxay maamulka Soomaaliland si kastaba BBC-da oo ah warbaahin caalami ayaa marka ay ka hadlayso arrimaha Soomaaliland ugu yeertaa jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida taasi oo ay u muuqato in ay dhibsatay xukuumadda Soomaaliland oo tan iyo sanadkii 1990-kii raadinayso ictiraaf labada kelmadood waxay ku saabsan yihiin shirkadda wararka ee BBC-da markii aanu wax badan wada hadalay ummadda reer Soomaaliland qof kasta goob kasta iyo meel kasta oo uu joogo uu na soo gaarsiiyey fariin ah inay magacii ummadda reer Soomaaliland meel adag oo aan la qaadan karin ay dhigtay hay'adda BBC-da laanta afka Soomaaliga markay magacii ummadda reer Soomaaliland hoos u dhigtay markay lumisay dhexdhexaadnimadii ay u haysay dadyowga af Soomaaliga ku hadla markii ay ka hortimid qarannimadii jamhuuriyadda Soomaaliland 56 sannadood oo ay shaqeynaysay oo ummadda reer Soomaaliland u shaqeynaysay iyadoo duruufo badan iyo duruufo badan oo kala duwan ay ku soo shaqeynayeen ama dadka reer Soomaaliland ku dhageysanayay 56 sannadood maray gumaysi ahayd maray dowlad madax bannaan ahayd maray dalal kale isku jireen iyo maray madax bannaanayd oo 70 sano u dambeeyay BBC waxay aqoonsan weyday in ay tahay dal dimuqraadiya oo 70 sano xagooda ku taagnaa oo doorashooyin galay oo 5 madaxweyne doorasho isku bedeleen oo 3 golo baarlamaan isku bedeleen ilaa iyo hadda erayada ay u isticmaashaa waxay noqdeen kuwo aan u qalmin inay dhagaha ummadda reer Soomaaliland maqlaan waxay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii jiritaanka ahaa ee ka dhexeeyay ummadda reer Soomaaliland iyo BBC
laga bilaabo maanta oo ah taariikhdu maanta tahay 18ka bishii 7aad 19ka bishii 7aad 23 waxaan go'aamiyay in dhammaan wax alla wixii shaqo ah ee ay BBC-du Soomaaliland u haysay in la hakiyo ama la joojiyo. Cid walba iyo xafiis walba iyo mas-uul kasta oo qaranka ka tirsanina sidaas ugu la soconaya. Ummadda reer Soomaaliland dhagahoodu waxay nagu badiyeen inaanu BBC-da ahayn BBC-da la dhageysan jirin ee ay tahay BBC ka duwan tii ummadda reer Soomaaliland la jaanqaaday 56 sano. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabayneynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaallo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.